aan walaalahay waxa aan rabay inaan idinla wadaago waxay tahay sanadihii badnaa iyo waayo-aragnimadeeda. Waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid ah in waalidiinta ayaan iskoolka aad ugu xirneen. Waxaa waddankan vilma wax la isticmaala lambahajira waa wax iska emailka oo kale ama sida fariimahoo kale. Asalaamu calaykum ikhtiyaaray, kusoo dhawaada ha noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaa idinkaga imanayaa magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waxaan maanta ku suganahay xarunta ururka la yirahdo Knowledge is Power, oo ah urur ay leeyihiin dhalinyaro Soomaali ah oo ka shaqeysa waxbarashada waddankan Finland. Waxaana marti ah Liibaan Maxamed Xasan oo halkan igu marti qaaday si uga sheekeeyo bal arrimaha ku saabsan waxbarashada guud ee waddankan iyo Soomaalida dhalinyaradoodu waxay la kulmaan markay waxbaranayaan waddankan Finland. Liibaan, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa bal wax iga sheeg marka hore aasaaska ururkan aad aasaasteen ee u bixiseen Knowledge is Power, sababahad u aasaasteen iyo faa'iidada laga helay. Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam. Awalan ayaan la aada u mahadsan tahay, sharaf weyn ayay tahay inaad nasoo booqatay. Sidoo kale kusoo dhawow Finland marti kuma tihid. Aad u mahadsan tahay. Sidoo kalena muddo badan baan ha noolaato aan ku taxnaa. Aad u mahadsan. Maanta sharaf weyn bay tahay inaan kasoo muuqdo oo haddana ayaan la aan iskala fadhino. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalmaan. Thank you. Thank you very much. Ururka oo ka dhisan waddanka Finland, caadiyan magaciisa caadiga waxaa la dhahaa Tietoon Valta, Englishna waxay ku noqonaysaa Knowledge is Power, Soomaalidana waxay ku noqonaysaa af Soomaaliga cilmigu waa awood. Ururkan dhalinyaro aan anigu ka mid ahay baa heshay, waxaana la aasaasay oo la helay 2012. Fikirkana wuxuu ahaa markii aan aragnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku dhalatay ama u soo hayaama ee timaada inay u baahan yihiin in laga caawiyo waxbarashada. Marka waxa la yiraahdo waxbarashada dheeraadka ah baan ku bilownay. Ardayda sida la ogsoon yahay waddamadan reer galbeedka ama meel kasta, gelinka hore wuxuu aadaa iskuulka. Ilmuhu marka iskuulka marka gelinka hore aadaan bay annaga meeshana yimaadaan. Meesheenna markay yimaadaan waxaan ka caawinaa waxa la yiraahdo kotitetafa ama homework, shaqada guriga. Shaqada guriga marka xisaabaad u yaala ama English u yaala ama physics ama biology ama chemistry ama history, adiga school subjects wixii ah baan ka caawinaa. Qaabkaasaan ku bilownay. Marka waddankan waxbarashada caadiga ah ee ardaygu aadayo, hadda waxaad ka hadlayso science-ko kale, waxa lagu bartaa afka waddankan mise English lagu bartaa? Waddankan caadiyan local language-ka waa luqadda Finnish-ka, laakiin way jiraan iskuulo international ah oo luqadda English-ka lagu dhigto. Laakiin dadka intooda badan luqadda waddankan ayay wax ku bartaan. Maadooyinka waxbarashada waxaa lagu bixiyaa luqaddan kulligood? Marka laga reebo luqadda English-ka oo lagu qasban yahay isla luqadda English-ka in lagu bixiyo, inta kale afkaan ku baxdaa. Waaye. Xisaabta xitaa afkaan ku baranayaan? Xisaabta ha afkaan ku baranayaan Finnish-ka. Maxay marka kala kulmaan caqabadaha dhalinyarada Soomaalida? Caqabado way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, caqabadaha waxaa ka mid a haddii ilmuhu ay waddankan ku cusub yihiin oo qoysku usoo hayaamay waddankan, luuqadiina ayna aqoonin, meesha ay ka yimaadeenna education background-koodan uusan aad u fiicnayn oona lamid ahayn midka Finland oo kale, ilmihii waxay la kulmayaan gap ah dhankii maadooyinka. Marka fasaladii ayaa ka hormaraya, marka waxaa laga yaabaa taas inay dhib u keento. Way badanaa maxaad aragtaan marka caruurta maxay ku kala duwan yihiin waddankan ku dhashay ee iskuulka la bilaabay nolosha iyo kuwa la keenay, maxay ku kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Ilmaha dee waddankan ku dhashay ee Soomaaliga ah waa ilmo waddankan xanaano ka bilaabay, sistamkii waxbarashadii la qabsaday, waddankii ku dhashay luuqadii yaqaana, education-kii mataqaana, sistamkii oo dhan yaqaana. Laakiin dee qofka la keeno waa qof waddan kale laga keenay ama qaarad kale laga keenay, wixii dhan baa ku cusub. Luuqadii baa ku cusub, waddankii baa ku cusub, dhaqamada ku cusub, iskuuladii baa ku cusub, sistamkii waxyaabo badan. Marka mar walba waa farqi waaweyn yahay u dhexeeya. Waaye ururkiina marka baahida keentay inaad aasaastaan ururkan, waqtigaa jirtay ilaa maanta jirta maxay tahay? Baahida keentay waxay tahay inaan hubino in ilmaha Soomaalida ah ay helaan equal opportunities waxbarasho
oo la siman ilmaha wadankan dadka loogu yimid cadanka ama ajaanibta kale waya marka ka caawinta iskuulka waxa loo yaqaan homework waxaad ka caawisaan ardayda Soomaalida kaliya mise kuwa kale wadankan u dhashay idii maadaan waxaan ka caawinaa ilmaha Soomaalida oo kaliya maxay ilaa ilmihii Soomaalida tirada ka bateen hadda ka hor way jiraan ilmo wadamo kale ama carabta ama wadamada kale afrikaanka iyo ka yimid ama qaarada Asia laakiin meen aan qaadan maadaama tirada ilmaha Soomaalida ay ugu badnayd marka laga hadlo iskuuladan ardayda ka caawiya waxbarashada wax loogu talagalay ajaanibta kaliya mise kuwa kale ee suumiga ah ama finishka way helaan yara waxa jira waxbarashada dheeraadka wax la yiraahdo oo ilmaha ay systemka dawladda wasaaradda waxbarashada ku jira wadankan hadii macallimadu ay cadeyso ilmaha inuu fasalka la haysan isla iskuulka laftigiisa laga aasaasaa marka ilmaha kale markay baxaan bay kuwani xoogaa haraan marka tuki obets wax la dhahaa jira yacni maxaa la dhahaa waxbarashada dheeraadka taas marka way jirtaa oo taas qof walba ama Soomaali ahaado ama wadan kale ka yimaado ama wadankan ha u dhasho waa la siiyaa laakiin anaga teena way ka duwan tahay maadaama urur aan nahay ururkeenu mashruucyada uu hayo uu fuliyo waxa ay tahay sidii uu kor u soo qaadi lahaa ilmaha Soomaalida waxbarashadooda maxaa marka guulaha aad ku faani kartaan hadda oo aad ka bedesheen tacliinta Soomaalida carruurtooda waa su'aal fiican manan rabaa inaan faan iyo wax saas sameyno laakiin guulo badan oo la taaban kara sameynay intooda badan record iskooda meeshaan oo kale ku jiraan hadii aan ka fiiriyo hadda halkan computer-ka kale yaani mar aan 20 cunug wareysanaynay oo 20 kana 10 kamid ay ahaayeen dugsiga sare 10 na dugsiga hoose dhexe yaani waa kuwa anaa qaabki ay arimahooda isku bedeleen dhibcahooda kore u kaceen meeshaan markay imaanayeen 6.3 6.3 bay haysteen hadda oo meesha joogaan 7.9 bay haystaan 7.9 marka waxaan sameynay waxyaabaha noocaas sidoo kale project waxa jira ilmaha dhalinyarada ku shaqaysiino ilmihii projectiga 6 sano socdaa magaalada waxa iska leh dawladda Finland oo nasiisay ilmihii meeshan macallimiinta ahaa ee markaas dugsiga sare dhiganayay haddeertaan jaamacadeed dhigteen jaamacadeed ka baxaan magaalada ka shaqeeyaan ilmihii naro keenana dhibcooda aad iyo aad u kaceen wax badan bay isbedeleen waxa soo dhan qarashka ku baxaya macallimiin baa idin shaqeysa yaa bixiya lacagta imisuna leegay shaqaalaha halka ka shaqeeya meesha macallimiinta dadka waxbara waa su'aal fiican marka la waa maasan tahay waxa laal waxay qarashada dawladda bixisa anagu urur baan nahay ururka mashruucii uu hayaa mashruucyadaas ayaa lacagta ay ku yimaadaan mashruucaas ayaa waxaa laga bixiyaa kirada xafiisyada macallimiinta mushaarkooda iyo dadka hool wadeenka ururku ah mushaaradkooda hadaan ku noqdo meeqa macallin baa noo shaqeysa 20 dhalinyaro baa noo shaqeysa oo dugsiyada sare iyo vocational schools-ka u badan saacadiina ilaa $15 camal bay qaataan marka iyagoo waxbarashadooda wata bay halkan ka shaqeeyaan macallimiin ay yihiin hadaan ku sii darana waxay waxbaraan ilmaha koowaadka ilaa sagaalaadka imisa maalin marka halkan la yimaadaa oo carruurta wax lagu baraa weegii 4 jeer maalmaha isniimaha talaadooyinka arbacooyinka iyo khamiisooyinka waay liban markaad ka sheekeyso khibradaada maadaama aad macallin tahay oo macallimada aad ka shaqeysay wadankana lagu tilmaamo wadanka dunida ugu tacliinta wanaagsan maxay tahay waxyaabaha keeni kara in weli ay jiraan arday laga yaabo inay ka hooseeyaan ardaydii la klaaska ahayd waxyaabo badan baa keeni kara marka ugu horeysa waxaa keeni kara burburka qoyska haddii hooyada aabaha ayna wada nooleen oo hooyo keligeed ay ilmaha korinayso sida la socotid anaga qoysaskeena Soomaalida family size-ka aad u badan waxaa laga yaabaa 10 cunug ama 9 ama 8 ama 7 cunug hooyada inay keligeed korinayso marka hooyadii oo kale gaari karin ilmaha ma taqaana homework-oodii iyo waxbarashadoodii iyo arrimahoodii inay la socon wayda waa macquul labadii waalid oo labaduba aad u shaqeeya oo aan ilmaha waqti badan gelin karinna way keeni kartaa labadii waalid oo laba waalid oo waxbarashadoodii hore ay aad u fiicneen ilmihiina ay ku tiri badan yihiin na taasna way keeni kartaa waayo wadankan la socotay dadka jooga waa dad wada aqoon yahana ah waxayna iska dhaleen cunug ama laba cunug inta badan xoog ay saaraan markaas maxaa dadkan Finland wadanka waxa lagu tilmaamaa wadan aan dhaqaale wax kale ka soo galaysan jirin oo aan aqoonta ka ahayn dad tacliinta ku dadaalan yihiin maxaa laga baran karaa wadanka Finland dadka finishka ah tacliintooda iyo dhaqankooda maxaa laga baran karaa waa su'aal fiican wadankan Finland wadan aad u yar ah wuxuu ka mid yahay wadamada tacliinta adduunka oo gaaminaya
resource gooda mar la weydiiyo madaxweynihii hore oo idaacadda Jazeera ay weydiisay waan xasuustaa resource ga maxaa waaya lagu dhahay wadanka Finland G-Times ay waxay ku celisay education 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 dadkan waxbarashada heer fiican ka gaareen waa in aan uga dayarno in waxbarashada annaga aan heer fiican ka gaarno ilmaheenana waxbarashada ugu heelino si ay u noqdaan kuwa wadankan markii ay ku nool yihiin wax ka qabta wax tara meel iska soo saara hadii bari wadankeena ay u noqonayaan wadankeena ay contribution waxbarashada halkan ka qaadeen ay u sameyn karaan marka wadankan waxbarashada waa inaan uga dayarno hannaanka waxbarashada wadankan khibrada u leedihiin waad ku shaqeeyseen hadii loo baahdo Soomaaliya in laga hirgeliyo dhaqan la mid ah dhaqanka Finland ma heli karaa khubro ku filan oo Soomaali ah oo maamusha mashruucaas su'aashan waa su'aal kale oo muhiim ah dowladda Finland manhajkeeda hadda laba wadan baa qaadatay intaan ogahay wadan waa wadanka Qatar wadanna wadanka Saudi Arabia dowladda Qatar markay qaadanaysay waxay qaateen curriculum-ka iyo ditoro iyo fiche territorial iyo macallimiin ay qaateen marka hadii ay wadanka ama dowladda Soomaaliya u baahato inay qaadato manhajkan wadanka Finland oo mid aad u diyaarsan oo yaani modern ah waa in manhajka kaliya aan la qaadin ee manhajka iyo ditoro iyo macallimiin la qaado marka hoosha way shaqeynaysaa mustaqbalka hadhow ditorada iyo macallimiinta wadankan iska soo noqdaan ama mataqaana si kale oo xalo xalo sameeyo laakiin waa in package kaas dhan la isku qaado hal mar maxaa leedahay markay timaado ardada markay waxbarashada ka haraan ama ay ku adkaato waxbarashada waxyaabaha ugu badan ee aragtaan ee wadanka ka dhaca ilmaha markay waxbarashada ay ka haraan niyajaba ku imaanaysa waqtigoodii baa aad u badnaanaya waayo waqtiga waxbarashada la gelin lahaaba u soo haraya ilmaha markaas dhibaatooyin badan baa ku imaan kara inay jididka istaagaan inay dad tuuga ku biiraan inay dukaamo wax kala cararaan shoplifting wax la dhaho ayagoo markaa ku dhamaan kara mustaqbalka jid xun kaasoo ah inay darooga gadaan iyo si xun loo isticmaalo taas jidkeedana waa jid aad u xun oo hadhow xabsiga ilmuhu ku dhamaanayaa wadamadan reer galbeedkana ayaan leh maadaama muddo badan ku nooshahay waa taqaanaa dee qofka hadii oo criminal record waxa la dhahaa jira cunugan 18 sano markii gaarto waxani waa loo keedinayaa marka hadhow waxay dhibay u keenayaan ilmihii ma heli karo shaqo shaqadoo tagaba inuu tuugyaha usoo qormaysa marka arinkaas oo school drop out ka ah halaga hortago waa su'aalo fiican bay ahayd ilmahana waa in niyad la siiyo motivation koodana kor loo qaado waxbarashadana laga warhayo taas school drop out ku yaraana ilmuhuna mustaqbal fiican bay yelanayaan motivation koodana waa fiicnaana schoolkana kama harayaan ilaa iyo jaamacad ama mataqaana meesha ay rabeen heer waxbarasho fiican bay helayaan waaye heer kasta marka ma la caawin karaa ilmaha heer kastuu joogo ma la caawin karaa bay kuwata anaga meesheena miyaa anaga meesheena projectiga hadda aan mashruuca aan qaadanay waa koowaadka ilaa sagaalaadka laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ku darnay ilaa iyo dugsiga sare marka ilaa dugsiga sare waa la caawin karaa mustaqbalka dhow jaamacadaha inta badan tutors ayaga iska leh tutoray haystaan kuwaas caawiya waaye liban marka maxaa aad ku dari lahayd oo dheer iyo ka tagnas leedahay u kordhi Soomaalida gaar ahaan qaybtan aad khibrad u leedahay waxbarashada la xiriira walaalahay waxa aan rabay inaan idinla wadaago waxay tahay sanadihii badnaa iyo waayo-aragnimadeeda waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid a in waalidiinta ayaan iskoolka aada ugu xirneen waxaa wadankan vilma wax la isticmaala baa jira waa wax iska emailkoo kale ama sida fariimahoo kale iskoolka mar kasta fariin baa kaaga imaanaysaa haddii shir waalidiinta uu jiro haddii ilmahaagu ay idadaro sameeyeen cunuga hadduu soo daahay cunuga hadduu gooyey cunuga hadduu galaas ku dhex hurdooday wax walba oo aan yacni dhib keeni kara waa lagu soo sheegayaa waalidiinta fariimaha ha furaan ha akhriyaan hana ka jawaabaan sidoo kale waxaan u sheegayaa waxay tahay waalidiinta soomaalida ah muhiimadda iyo mustaqbalka caruurtooda ha geliyaan guri aa dhisatay oo wadanka aa ka dhisantay iyo waxyaabo kale oo ama dadku ay samaystaan oo lacagaha isku darsadaan waxyaabahaasna waxma hagaajinayaan englishu waxay dhahaan caruurtu waxay dhahaan waa flowers of today iyo leaders of tomorrow saa usoo saarna hogaamiyaal brita ah waa in ilmaha inta yaryihiin lagu dadaalo ilmaha inta yaryihiin haddii waxbarashada lagu dadaalo waqti la geliyo waxbarashada inay muhiim tahay loo muujiyo ilmahaasi mustaqbal buu yaranayaa qof dadkii u faa'iideeyay noqonayaa mustaqbalkana waxay noqonaysaa ama uu noqonayaa leader wanaagsan marka walaalayaal bridgeka iskuulka iyo guryaha u dhexeeya qaasatan dadkeena soomaalida waa laga deeriyaa balbuundadaas aan hagaajinno aan saxno
iskuul kanaan aad ula soconno ilmahaana buugaagtooda fiiriya cunuga muxuu soo qaatay midda kale soomaalideena waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oraal dadkan aan wadamadooda joognay caddaanka waa arkteen schedule iyo timetable baa jira guriga waa in timetable laga sameeyo guryaha soomaalida waxaa u qabtaa aniga inta badan layga raalli ahaado xumaan meyga ahaa inta ha iska socota camal ee hawsha iska tahay waa in waalidku timetable sameeyo habeenkii toddobada waxaa habeenka xilliga qur-aanka la baranayo iyo tarbiyada iyo macalinka qur-aanka wuxuu soo dhigay toddobada iyo bari sideeda homewog ha la sameeyo xilligaas oo xilligii salaada shirarka qoysaska in la set up gareeyo meeqa marba shirayaan ilmaha in la sameeyo waqti hebel oo ah waqtiga moobilada laga aruurinayo hooyadii aabbaha waa inaysan moobilada haysan ayagana ay meel dhigaan waa inuu jiro guriga xilli leerka la baktiya ama leerka la damiyo xilli la seexdo ilmaha ayaa loo ogolaan telefoonka inay isticmaalaan ilmaha oo daalan subaxiina aan quraacan iskoolka haddii loo diro cunuga aggressive buu noqonayaa wuuna daalayaa waxbana ma baranayo iskoolkan uu ka dhacaya aad iyo aad waa talo wanaagsan libaan maxamed xasan ayuu ahaa oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka la yidhahda knowledge power oo ka dhisan waddanka finland gaar ahaana magaalada helsinki oo barnaamijkan idin kaga imanaya waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsaned